قرات شامع قرات إسماعيل أي كبد باديش رقول أي أمليكتي هو أنتو مقالة الله سعان وضي حارونتا قبل قصول وحنا وراركو انتاسي كدريان إن قراتكو سيوين وغهوري مي دقمو آن في عناين وايكو كعين عيدا مدى إسباحيسيقا أهي فريسي مدى كولي هالكاسي وحنا سيوين مدوين كيو قدن بيسي لو أستورا يي خلاف حوكن أو طوبابكا باريقا صول يعيدا مدى هو أنتاسو أكرا دحكالي هذا ما حيث هاي سبب تلوبك صدي قرات شامع قرات إسماعيل قاريقي ساهل قاسي أو خساري كسو قاري إلى لديس وربحين تيرنا النهاية نكسو كوبينا وراركي وبدن بي مقالة الله سعان وضي حارونتا قوبل قصول وغيبا كميدا كسو قان يهين عيدا مو إسباحي سياتة لسيا كالدوان نالي أيا وقت قان حادر كاا من بدقلية دي دفراها كسي بحيسا قوبها أي كسو قان يهين عيدا مداسي kuwaasi oo si weyn isaga gohoriyay fikirka iyo halgankii ay ku jireen lixdii bilood ee ugu dambeeyay qaybtii ugu badnayd garaadada ayaa ka baxay wadanka gudhiisa oo meelahi ay markii horeba ka yimaadeen dib ugu noqday kadib markii ay isku fahmi waayeen sida loo sii wadi karo halgankii ay lixdii bilood ee ugu dambeeyay dabada ka riixayeen sida oo kalena ay ku kala aragtid wanaadeen dawladda Soomaaliya oo uu sheegay garaad jaamac garaad Cali inay xaqratay iyadoo ay garaadada kalena sheegeen in dawladda Soomaaliya ay arintaasii ka raali gelinayaan oo hadalkaasi aanu ahayn mid qabta iska horimaadka garaadada iyo sidoo oo kale huwanta magaalada Laascaanood ayaa isaguna waxa uu salka ku haya qaabka loo maamulayo magaalada dhinaca ay ka joogan oo noqotay meel aan dhaqan wanaagsan ka jirin garaad jaamac garaad Ismaaciil oo isagu ka agdhowaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana si weyn uga soo horjeestay huwanta magaalada Laascaanood hase yeeshee horjoogayaashooda ayaa waxa ay ku tuhmeen in Soomaaliland xiriir hoose la sameeyay maadaama oo uu ka soo horjeestay dhaqamada ay ka sameynayaan qaybta ay magaalada ka degan yihiin ugu dambeyntiina garaadka waxaa loo maleeyay shirqool uu ka badbaaday gaarigiisa maalinnimadii shalay gelinkeedii dambe ayaa loogu talagalay in loo dhameeyo isaga iyo ilaaladiisa hase yeeshee waxaa ku dhaawacmay mid ka mid ah ilaaladiisa halka uu mid kalena ku geeriyooday garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa si ka badbaaday shirqoolkaasi ay ciidamada huwanta ahi ugu talagaleen duubkan dhaqan ayaa lagu tilmaamaa nin nabadgelyada jecel iyo sida oo kale darisnimada inkasta oo laga awood badnaan ah intii ay socotay xiisadda magaalada Laascaanood mar walba isagu waxbuu xiirinayay waxana uu ahaa garaadka ugu dhow dhinaca Soomaaliland iyo in wadahadal laga galo xiisadda lixdii bilood ee ugu dambeysay halkan ka taagnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana maalinba maalinta ka dambeysa qaybaha ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee nabadgelyadeedu ay faraha ka sii baxaysa iyadoo noqotay meel ka caagan xasiloonida ayaa hadafkii ay lahaayeen lixdii bilood ee ugu dambeysay isbaahaysiguna aanay wax guul ah ka gaarin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed